in badan cadaadisna saarna oo aan bulshada la wadaagin oo la lahaa doodaha joojiya oo la lahaa joojiya wareysiyada oo la lahaa dhexdhexaadmaha hawsha qeynna cid gaar ah u adeega oo aanu diidanayn ayaad moodaa in jaaniskan maxamed uga helay looga faa'iidaystay luqmaan oo ka mid a bahda m t v ayaa dhinacayga taagan luqmaan soo dhowow ku soo dhowow c b a waxaad dhegaysanaysay dacwaddii wariyaasha oo guddoomiyihiina m m uu ka mid ahaa bal marka hore ugu horreyn bulshada faahfaahin waxaad ka siisaa sidii meesha wax u dhaceen maxamed faarax bilow waan ku salaamayaa adiga c b a na waan idiin mahad celinayaa ugu horreyn xukunka xeerka ciqaabta guud loo adeegsaday waxaanu aragnaa xukun sharci darraa waxaanu aragnaa xukun lagu caburinayo xoriyatulqowlka waxaanu aragnaa cadaadisadii maxamed iyo telefishinkaba saarnaa ee in badan cadaadisna saarnaa oo aan bulshada la wadaagin oo la lahaa doodaha joojiya oo lan lahaa joojiya wareysiyada oo lan lahaa dhexdhexaadmaha hawsha qeynna cid gaara u adeega oo aanu diidanayn ayaad moodaa in jaaniskan maxamed uga helay looga faa'iidaystay xukunkaas siduu dhanyay waxaanu aragnaa xukun xaaraana cadaaladda ka fog la doonaya inaanu cid gaara dana gaara ugu adeegno telefishinka iyo maxamedna waxay u shaqeynayaan saddhexa cidna siyaasad iyo cid kalena lama safanayaan waaye xukunka ku dhacay sanadii afar bilood baa ku dhacay xeerka ciqaabta guud baa loo adeegsaday xeerka loo adeegsaday laftigiisaanu diidannahay oo ka soo horjeednaa waa aragnay in cadaalad dariya xeerka saxaafadeen loo adeegsaday ahayd maxamed iyo t v gaba cadaadis baa muddo dheer saarnaa cadaadiskii saarnaa ayaad moodaa in hab siyaasadeysan hadda looga faa'iidaystay marka guud ahaan waxaan u aragnaa wax siyaasadeysan oo la doonaya cid gaara inaanu adeegno waaya kiiskiisa marka laga yimaado in isaga la xukumay waxaa lagu soo diray t v-ga oo dhanka ruqsadda laftarkeeda laga hadlayay taa iyada maxaa laga yii ruqsadda telefishinka maxamed waa nin dhallinyara hal abuur buu sameeyey telefishin horumar sameeyey oo soomaaliya o dhan caan ka noqday wuxuu xaq u lahaa diiwaangelinta inuu siiso xeeraalinto telefishinka ruqsad waa haystaa maxkamaddan oo ku soo bandhignay ruqsadda wasaaradda faafintaa bixisaa laakiin taanu haysan waa diiwaangelinta xeeraalinta guud ee qaranka xeeraalinta guud siduu maxamed ka sheegay maxkamadda markuu u tegay waxaa lagu yihi madaxweynaha u doono maxamed wuxuu maxkamadda ka hor sheegay madaxweynuhu broseska bixinta diiwaangelinta xeeraalinta kuma jiro xeeraaliyaha guud ee qaranka bixiya xeeraaliyaha guud ee qaranka maxamed isagoo dhaarsa maxkamadda wuxuu ka hor sheegay inuu ku yidhi madaxweynaha u doono taana maxamed wuxuu arkay inay tahay cadaadis gaar ah oo la doonaya in cid gaara loo adeego waxyaaba gaar ahna ay ka leexiyaan telefishinka dhabaha u hayay ee wareysiyada iyo doodaha dhexdhexaadka uu sameynayay marka maxamed tii wuu diiday wuxuu ku yidhi xeerlaalinta diiwaangelinta si dee xaq baan u leeyahay muwaadin baan ahay halaysiiyo maxkamaddan uu ka codsaday sida maxkamaddu amartayna intay xidhan yihiin baa broseska la dhamaynayaa marka waxaan ugu baaqayaa insha allahu tacaala xafiiska xeerlaalinta inaan tegi doonaa xeerlaalinta waxaan xaq u leenahay dad muwaadiniina baan nahnay somaliland dhashay baan nahnay dhallinyaradii dalkaan nahnay ma fiicna in cadaadis lagu saaro cid gaara la shaqeeya aniga iyo miidiyuhuna maaha cid gaara u adeegta waa dad bulshadaynu adeegnaa dhibaato kastoo inagu soo wajahdaa bulshadaynu adeegayno oo cadaadis laynagu saaro inaynu ka leexanno dhabaha dhexdhexaadnimadana yeeli mayno hadday sidaa noqotona waxaanu joojinaa shaqada saxaafadaan hayno ugu dambayn waaye luqmaan shaqeyno dhex baan rabnaa inaan shaqeyno ugu dambayn ilgu waa la xukumay t v-guna wuu shaqaynayaa maxaa xale t v-gu shaqadiisa maxkamaddu sida sheegtay sharciguma la dhammaystiraya sharcigana maxamed isagoo dhaarsan waa aniga kuu sheegay siduu xeerlaalinta ka sheegay waxaa lagu yidhi madaxweynuhu hagsoo ansixiyo madaxweynuhu kuma jiro broseskii bixinta diiwaangelinta sharciga uu telefishinka haystaa waa ruqsaddii wasaaradda faafinta diiwaangelinta bixinteeda broseska madaxweynuhu kuma jiro taasaan rajeynaya xeerlaalinta ka soo laabato hadalkaa maxamed isagoo dhaarsan xeeryaaliyaha guud ay ku wada hadleen maxkamadda ku soo bandhigay laga noqdo oo ruqsadda telefishinka la siiyo oo la tixgeliyo hal abuurka dhallinyarnimo iyo dhexdhexaadnimada uu telefishinka ku shaqeeyo sida uu telefishinka u shaqeeyana bulshadaa ka markhaatiya aniguna luqmaan ahaan waxaa markhaati ka ahay in telefishinka muddo sanadyo dheeraad oo aan joogay oo maamulkiisa aan ku tirsanaa cadaadis badan ay naga soo wajahayeen doodaha iyo wareysiyada oo aada moodayso in dad gaara ay dhibsanayaan oo ay doonayaan in iyaga dano gaara ay leeyihiin loo qabto taana marna yeeli mayno.